السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أكسن ميلو الباجوكتان كسو رواذا دوني دا توني فوات كلاسعوتان وراركي ودن بيي اي صمالي دا اي عالم كبا وحانا هل كان اذن كسو قد بينينا حارديه ودن بيي اي ودن كيثوبيا اي ورارك اللحرير الدقال دا ودن كاسي كسعودا qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhinaca deegaanka Soomaalida iyo aan farta xisadihii maalmihii la soo dhaafay ka dhaxayay iyo halkay wax ku dambeeyeen iyo dawladda federaalka ah oo baa ka soo saartay waxa kale oo aan soo qaadan doona dhinaca waqooyiga iyo wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay waxa kale oo aan eegi doonaa iyadana ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo ka hadlay xaaladihii waddankiisa muddadii uu isbeddel ku dhacay guud ahaan isagoo talooyin kala duwan shacabkiisa u soo jeedi waxa kale oo aan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Oromada ayaa iyaguna waxa ay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ku dhaliilayaan in culaysyada iyo caqabadaha kala duwan ee shacabka deegaanka Oromada ay la kulmayaan way isugu jiraan xabsi iyo waliba in waxyaabo kala duwan ay la kulmaan ay sababteeda leedahay qoomiyadda Amxaarada oo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu kali raali gelinayo qoomiyadda Amxaarada qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa daqadaha soo socda hadii ugu la saamaxo waa marinimo sabtiya taariikhduna ay ku beegan tahay 28ka bisha August sanadkuna uu yahay 2021 aan ku bilownay qoomiyadda Oromada ayaa waxay wiilkooda oo ay u arkaan in uu wiilkoodii ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya asal ahaan nin Oromiya ah inkastoo uu madaxa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya yahay shacabka dhan u dhaxeeyo waxay haddana leeyihiin ra'iisul wasaaraha ma aanan ka helin sidii aan ka rabnay waxa uuna u dhaqmayaa in shacabka deegaanka Oromada intii wax u qaban lahaa uu raali geliyo kaliya deegaanka Amxaarada iyo dadkiisa sida ay hadalka u dhigayaan waxay sheegeen in xabsiyadii loo taxaabay mas'uuliyiintooda ama qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo deegaanka Oromada ka soo jeeda mas'uuliyiintii hoggaaminayay oo Jowhar Maxamed uu ka mid yahay sidoo kale Tara Bakeela uu ka mid ahaa iyo kuwa kale taba in ay sababteeda leedahay qoomiyadda Amxaaradu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali Nakili ah nimankaasi raali gelinaya bedelkii uu dadkiisa u shaqeyn lahaa bedelkii uu iyaga wax badan u qaban lahaa bedelkii uu iyaga ee Itoobiya oo muddo dulminaysay sida ay aaminsan yihiin oo xuquuqdooda uga raadin lahaa annaga ayuu dib noogu soo noqday ayay leeyihiin qoomiyadda Oromada ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana wali kama uusan hadlin arrimahaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa waxa uu isaguna dhankiisa sheegay in muddadii isbeddelka waddanka Itoobiya uu ka hirgalay waxyaabo badan ay u qabsameen sida uu hadalka u dhigay maamulka uu hoggaaminayo waxa uu sheegay in horumar aad u ballaaran oo dhinacyo kala duwan la gaaray taasi oo uu sheegay in ay sabab u ahayd isbeddeladii iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee geesinimada lahaa sida uu hadalka u dhigay ay qaateen dadka qaar ayaa hadalka ra'iisul wasaaraha waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu hadalkaasi waxa uga jeedo aysan garanayn maadaama xilligan ay colaado kala duwani waddanka Itoobiya ka taagan yihiin weliba xaaladda waddanku meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto midna aan xilligan la ogeyn intaasi ay tahay mid aan xilligan munaasab ku ahayn waxqabadkii ay dawladdiisu qabatayna ay soo afmeertay caqabadaha hadda taagan gabi ahaanba inkastoo waddanka Itoobiya markii uu yimid ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ay isbeddello waaweyn oo dhinaca xurriyadul qowlka ugu badnaayeen ka dhaceen haddana waxaa jira culaysyada kala duwan ee dagaaladaasi la xiriira maamulka ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxay isku dhacsan yihiin deegaanada Tigrayga maamulkii ka tirinaya iyo guud ahaan qoomiyadii oo aaminsan in dawladda federaalka Itoobiya sida ay madaxdoodu sheegayaan ay xasuuq sirsifeyn u geysanayso laakiin dawladda federaalka waxay sheegtay inay koox fallaaga ah oo ka soo horjeedsatay sharciga Itoobiya in ay la dagaalamayaan waana mid ay dhinacyadan ilaa iyo hadda isku fahmi laayeen dawladda federaalka dhinaca kale to deegaanada Oromada Bishaangul Gumuz iyo deegaano kale to waxaa kaga socda ururo iyaguna iyo kooxo sheegay inay dawladda ka soo horjeedaan iyo maamulka ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed deegaanka Oromada ayaana ugu daran oo maalmihii la soo dhaafay ay wararku sheegayaan in dad badan ay kooxahaasi ku leenayaan sidoo kale tana ay deegaano ka qabsadeen inkastoo dawladda federaalka wararkaasi aysan si rasmi ah u xaqiijinin laakiin haddana dhinacyadu waxay sheegeen inay gobollada deegaanka Oromada ka tirsan la wareegeen cabsida laga qabay in ururada sii xoogaystaan weli way ka sii socotaa waddanka Itoobiya markii la fiiriyo guud ahaan xaaladda halkaasi ka taagan weli waxaad la socotaan durida 24 haatana deegaanka Soomaalida deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday dagaalo soo noqnoqday oo u dhaxeeya Soomaalida iyo Caanfarta dagaaladani ma aha kuwo ku saleysan kaliya dad shacab ah
او اس هايستا اما با ديباتا اي كده حيسو لكن ما مولكا عنفرتا او سيدا اي شيغيان وراركا قاركو دي وليبا ديغان کا سومالي دو باي كويا دينا يان لولبالار سي ايو ديغان نحري لبادا كوني افاري توبانكي لوس جي دون اي اي ناسي رسمي اولو وريغان ما مولكا هاد جيرانا ولسو نغضي ايو دادكا شعب كيا ديغان نداسي ايو داقال كو دحايا انتا بادان اه مليشيات كا ديغان کا عنفرتا يا عيدا مدو داقار كا يا داقال كسي ودا جير اوغلي وحانا هالكا سي كا دعاي ان داد شعبه lagu dhibaateeyo lagu barakeeyo xasuuq wax lagu tilmaamayna waa halkaas ka dhaco kadib maalmo ay arimaasi la moodayay in ay qaboobeen inkastoo deegaanada qaar kood ay wali gacanta ku hayeen maamulka canfarto hadana dagaalo maalmihii la soo dhaafay dhacay oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaadanayeen waxa ku dhintay boqolaal qof oo shacab ah iyada oo sidoo kale tan ay kumanaan ku barakeeyeen ilaa iyo hadana xaaladda lama oga halka ay ku dambeyn doonto dagaaladii halkaas maalmihii la soo dhaafay ka dhacayna maanta waxa la sheegayaa in aysan wax dagaalaya halkaas ka dhicin gabi ahaanba marka la fiiriyo xaaladda guudna ay tahay mid degan marka laga fiiriyo dhinaca dagaaladaasi waa sida ay wararka halkaas laga helay sheegayeen cabsida iyo isbuur urursiga dhinacyadu wali waa sii socota dadka shacabkeena ee soo barakacay wali ma kuwo meel sal ah haysta oo waxa ay qabaan walaac la xiriira in halka ay ku soo barakaceen lafteeda laga daba yimaado maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sayo u balan qaaday dadkaasi sida ay sheegeen in ay deegaanadooda iyagoo nabad ku noqon doonaan maalmaha soo socda inkastoo waqtiga ay noqon doonto aan la ogeyn arintaasi iyo xilliga ay soo gabagaboobi doonto maamulka canfarta cabashooyinka iyo warbixinada kala duwan ee warbaahinta dawladda federaalka iyo maamulka dawladdaba uu gudbinayo waa is soo tarayaan kadib cadaadiska iyo cureyska maalmihii la soo dhaafay dagaaladaasi ay kala kulmeen taasi waxay keentay dawladda federaalka Ethiopia ay ku baahdo xabad joojin degdeg ah oo dhinacyadaasi dhaxmarta sidoo kaleetana waxay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay soo saartay in wadahada lagu dhameeyo gabi ahaanba shaqaaqooyinka iyo xisadaha halkaas ka taagan xisadana la damiyo colaadana la joojiyo ciidamadana la kala qaado iyagoo sheegay in aysan suurtagal ahayn in dhibaatooyinka halkaas ka sii socda ay sii socdaan dadka shacabkaana dib loo geysto laakiin hadalkan ayaa waxaa loo arkaa mid aan dhexdhexaad ahayn dawladda federaalka maalmihii hore ee xasuuqay dhibaatooyinka ugu badan ee dadka shacabka deegaanadaas haysteen magaalooyinkoodana lala wareegay warbixinna ma ayna soo saarin waxaa kala toho dadku isweydiinayaan wada hadalka ay dawladdu ku baaqayso miyuusan ahayn kii bilowgii sanadkan ahaa ee February lagu heshiiyay in dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda nabadda ay arrimahaasi wax ka qabanayso shir saddex goosood ah oo wasaaradda kilalada wasaaradda nabadda iyo sidoo kale maamulada labada dhinac u dhaxeeyay oo ilaa iyo hadda waxaabiid xitaa qodobadii halkaas ka soo baxay aan wax isbeddel lagu sameynin amaba wax talaabo haba yaraatay aan laga qaadin dadkuna waxay isweydiinayaan hadalka dawladda ee la xiriira arrimahan weli waxaad la socotaan dunida 24 ee ugu dambeyntiina haddii aan aadno dhinacaas iyo dagaalada ee ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia weli dagaaladaasi waa ay sii socdaan iyada oo meelaha ugu badan ee dagaaladu ka socdaan sidii ay maalmihii u dambeysay ba ahayd ay yihiin deegaanka Tigrayga gudihiisa iyo weliba sidoo kale to deegaanada xuduudda la leh deegaankaasi ee canfarta iyo amxaarada dhibaatada ugu badan amaba halka dagaalada ugu culus ee ka socdaan waa deegaanka amxaarada oo doonaya inay dib u qabsadaan magaalooyinkoodii halka deegaanada amaba maamulka Tigrayguna amaba ciidamada Tigrayguna doonayaan in ay helaan jid ay ka baxaan taasina ay keentay in ay dhacaan dagaalo waaweyn oo dhinacyadan ay isku riiqmeen dagaalada halkaasi ka socda oo gacanna ay dawladda federaalka iyo ciidamada huwanku iska kaashanayaan gacanna kale helayaan ayaa kooxda TPLF waxay sheegtay in ay guulaha waaweyn ee dawladda federaalka iyo maamulka amxaaradu sheeganayaan ay gabi ahaanba waxba kama jiraan yihiin waxayna sheegeen inay weli iyagu gacanta sare leeyihiin sidoo kale to magaalooyin horle ayay sheegeen inay la wareegeen halka dawladda federaalka ay sheegayso inay magaalooyinkii ay joogeen ay ka qabsadeen kuwa kale to ay soo harayna ay maalmaha soo socda kala wareegi doonaan dagaalkana ay ku soo afjari doonaan kooxda TPLF waa sida dawladda federaalka Ethiopia iyadoo ay sheeganayse
dagaaladaasi wali way sii xoogaysanayaan baaqiyada caalamigaana halkoodii ayay ka sii socdaan. Dawladda federaalkeena waxa sheegtay inay kooxdan argagixisadaas oo af meeri doonto sida ay hadalka u dhageyso, halka kooxda TPLF ay sheegeen inay difaac adag kala hor iman doonaan dhinacyadan, iyada oo wararka aadka loola yaabay ee Ethiopia ka soo baxay ay yihiin qaar ka mid ah wariyayaasha warbaahinta waddanka Ethiopia hadday maxalli noqon lahayd iyo hadii amaanidahda hadday noqon lahayd afka dawladda iyo deegaanka amxarada maamulkooda ku hadasha amaba deegaanada Tigrayga ay iyaguna noqdeen kuwa ku biiray dagaalka. Horey warbaahinta caalamiga hal wariye oo ka tirsanaa qaybta amxariga ee BBC-da ayaa ku biiray oo la sheegay in uu qayb ka noqday dagaalka lagula jira dawladda federaalka ee xoogaga Tigrayga ay ku jira. Arrimahaasina waa kuwo ilaa iyo hadda walaacooda leh marka la fiiriyo xaaladahaasi la xiriira dagaalada sii kordhaya iyo xiisadahan soo xoogaysanaya. Tan iyo kulanti dambe waa Bahda Dunida 24, idinle sidaas iyo nabadgelyo.